waxaan ogaanay xitaa iskuuladii qaarkood inay u xidmeen biyaraano ay ka biyo dhaamis degan caruurtii dhiganaysa iyo macalimiintayba ama reerkii ha u biyo dhaamiyaan amba iyagu intay biyo waayaan tahay isaga yimaadaan abaartaas waxay u badan tahay xagga xeebaha oo gurme deg deg oo dhaqsaa u baahan waxaa jira ceelal saacadihii ay ugu daraadee fadhiistay waxaanu si gaaban iyo si dheerba ula hadlaynaa guddida abaaraha oo aanu leenahay waxaanu u baahannahay gacan deg deg ah dhacisgunta birta loo soo sidu kasoo baktiya waanu soo eegaynay waanu soo arkaynaa iyo xaaladeedu way dhaafsiisan tahay s o s baanu ku jiraa kaalmada wey dadkaas u baahan yihiin calaf xoolaad iyo mid dad labadaba in lala soo gaaro in biyo lala soo gaaro kaalmada weynse laakiin waxaanu ka sugaynaa guddi abaaraha shirkayagan kaga dhawaaqayno abaartaa baahsan ee haysata gobolka awdal iyo weliba qaybo ka mid a salel